السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولعلي الآد بان إذن سلام يا أمد الصومالية من البقى تشوكتان كلي دي وحن يرسوغي يا قف باسو غلي. أوكي ولعلي لو عدكي يا هدو أوكي هي أوكي إدها إن شاء الله قف باسو غلي يا أمد بان كو سلام يا waxaan walaalayaalow kulayba aniga sidaa iiga barateen mar walba waxaan hadlaa insha allah waa idin salaamayaa soomaali weyn aad baan idin salaamayaa qofka isalaamayo okay weeye amal abayo mahadsanid insha allah soomaaliye badana waxaan hadlaa oo aan soo galaa halkan markii aan arko runtii aan wax arko badana ee badana runtii anoo hadda mar dhow shaqaynaad iyo insha Allah madaxweynuhu qodobaynayaan arkay maanta wax nagu cusub ma aha dhaqdhaqaaqyadii iyo halgankii iyo wanaagii markuu soo xoogaystay waxa soo xoogaysanaya ciyaane waad garanaysaan dabar jarkii iyo dadkii wax lagdayay iyaguna waa soo kacayaan qodobadii madaxweynaha marka saaka wax ka mid ahaa walaalayaan in uu madaxweynuhu tusaale u soo qaatay hadda ka hor dowladdu isagu maaragtay wasiir ka noqday ama iyo ra'iisul wasaare wuxuu ka noqday ma garanayo ayaa wuxuu tusaale u soo qaatay inay qolyo soo waceen oo ay yiraahdeen war farmaajo dowladdan inaan ridnaa rabnaa waa inaan dowladdan ridnaa dowladduna wuxuu yiri lix bilood oo wax lix bilood camal ay dhisan tahayba aad baan idiin salaamayaa dadka soo galay dhammaantii walaalayaal insha allah dadku waa yaryahay waqtigan soo galay baa wuxuu yahay waqti annaga yurubna ee noo tahay waqti walaalayaal shaqo lagu wada maqan yahay afrikana sida aan qiyaasiyo ay tahay xilli qadadii inta laga soo la qadeeyey la hurdo marka insha allah tacaala qofka dadkiina soo galay sheer dhaha si maaragtay ii hadhow kulliba hadhow ay dadku isu gaarsiiyaan marka madaxweynuhu wuxuu yiri nimankii shalay anoo lix bilood oo maaragtay lix bilood oo kale meesha jooga intay isoo waceen yiri war farmaajo waxaa tiraahdaa dowladdan waa ridaynaaye qalqaalada nala gal oo dowladda nala rid nimankii iyaga ahaa oo shalay aan ku iri war dowladdan waa curdune ha la daayo oo waqti ha la siiyo wax kalad anagu weli uma jeedne waxa maantana wuxuu yiri isaga mooshinka ku wada oo daba socda oo raba inay dowladdan ridaan waa kuwii buu yiri kuwii baa ku jira wuxuu madaxweynuhu yiri kuwii aniga shalay ilaahay dowlad baan ridaynaa maantana way ku jiraan markay walaalayaal waxaan idin weydiinayaa nimankaas ayaa hawshoodii weli wata soomaali hadda annahay walaalayaal dhibaatadan haysata wax weeyaan dad iska masaakiinaa nahay runtii soomaaliyeed ayaan darada kaloo nagu dhacday waxay tahay oo lambar wanna haysataa waxay tahay aqoonyahankeenii aqoonyahankeenii wuxuu la fikrad yahay midka maxay aheeto aan waxbaran buu la fikrad yahay aqoonyahankeenii baa waxa xanuujinaya qabyaalad baa xanuujinaysa adduunyada qabyaalad waa laga tegay dad shaqaystay baa annaga lagu shaqaystay runtaan idiin sheegayahay soomaaliyeen adduunkan waxaa ka jira runtii oo ay soomaaliya fahansanayno waxa adduunkan nationalismka waa waxyaabaha adduunka ugu muhiimsan weeyaan laakiin ayaan daradana haysata waxa waaye nationalismkii soomaalidii ma yaqaanaan oo ma ay shuuciyad ma yaqaanaan xitaa oo kapitalism ma yaqaanaan xitaa walaalayaal waxay soomaalidu waa anigu haddaan fiiriyey runtii maanta tusaale waxaan idinku soo qaadanayaa imperialismkii baan idinku soo qaadanayaa tusaale adduunka laga sameeyey walaalayaal waxaan rabaa maanta insha allah tacaala codkan inta wax fahmaysa inay fahanto walaalayaal waa gruubka keliya soomaalida maanta awoodda keliya oo afrikaanka oo dhan ayaa la adeegsanayaa laakiin ayaan daradan haysata waxay tahay soomaali waxaan nahay cudud iyagu rabta inay isjabiyaan dad raba iyagu inay isbaabi'iyaan baan nahay sababta waxay tahay maskaxdeennu waxay ku kooban tahay diintii islaamka iyo islaamnimadeennii iyo inaan ahayn dad muslima iyo iga raalli aada meel mugdiyaa moodan inaan wax ku duubayo soori maxay aheetoonay walaalayaal annaga muslimnimada iyadii iyo sharafta iyadii islaamnimada iyadii diintii garaamadeedii diintaa wax walba naloogu sheegay deetkoley taas soomaalidu inta badan kuma ay dhaqmayso
ودباتوين كان هيستي كم متاهل لكن ماكي حتى أدوينها كلا أنتو صالو أسوق هذا النوال عليها حتى عنين بالدين كل من أدوما كان أنود جوجنو لكن واحد يجرا واحد اللي يراهدو أدون كم مهمة وين أي قصمين يعني نشناليزم واحد اللي يراهدو ولا عليها ده كان هذا أنا كأنا نور حي ويروبيان تاريخ هذا مر كان سوقاته إن أريج النش إن النشناليزم ك مركو بلابنا أيه waxay ku guuleysteen oo nationalism-kooda ay ku xoojiyeen anaga baa hadda u soo qaxnay qaxooti u noqonay isu dhiibnay guryahoodii iyo system-yada ay sameysteen ayaan yani ayaan harsanayna ay soo wicin ina abti abu aamir ay soo wicin walaalo waa mahadsantaa marka maxay ahayd toonay anagii baan hadda nabadgelyada aan sameysanay waxaan leenahay wilba shalay wuxuu igu lahaa in xamar qarxiya ku batayo Soomaaliya lagu ma noolaan karo okay Soomaaliya hadda lagu noolaan kan xagaa lagu noolaan kara waxaanu ku noolaan karnaa dadkan wadamadooda habaystay oo ka shaqeystay oo halgamada u soo sameeyay adigu adiga ka ama afrikaan hadda taa ka aqli bateen ama ka xub bateen adigu wadceeda ay ku guuleysteen ba kolayba maskax shaqeysay ayaanu ina xasanno u soo doonanay taayadiina waanu baabiinay marka waxaan idin sheegayaa Soomaaliye markii ay dadkan ku guuleysteen inay nationalism ka sameysteen nationalism ku waxyaabaha lagu hirgeliyay walaalayaal waxa kamid ah imperialism baa lagu hirgeliyay imperialism ka taariikhdiisa waxa raba ina idin ka dhaco imperialism kan horta waa laga yaabaa dad kulli wada garanayaan imperialism ka laakiin inta aan garanaynin imperialism ku waxa weeye waa system ah oo imow xuquuq ku qabso qaybi wuxuuda qaado maskaxadoodana adigu sidaa rabteed ka samee way ku guuleysteen dadkii cadaanka ahaa oo Yurubiyaanka ahaa iyo Mareykanku intaba imperialismka way ku guuleysteen waxay uga guuleysteen Afrika iyo Aasiya nasiib darada ugu sii weyna waxa weeyaan Afrika imperialismka waxa kaga horeeyay Aasiya kaga horeeyay taariikhda markaan fiirino wadamadii ugu horeeyay imperialismka lagu hirgeliyay walaalayaal jaynaha kamid ahaa dadba waxay aaminsan yihiin maanta jaynuhu waa awood weyn waa awood awood weyn leh dhaqaale badan bay haysataa waxa weeyaan walaale in adduunka waxaan u haysanaa jaynuhu laakiin markaan fiirino taariikhiga waxay ahaan jireen ninkan madow ee maxay ahayto dambiisha inta loo suray ninka cadaanka uu halkan kaga fadhiyo jaynaha kaga soo horreeyay walaal way ka soo dhacday imperialismki waxa meelahi lagu bilaabo jayna kamid Aasiya ku xigtay imperialismka taariikhiyan waxa la bilaabay walaalayaal waa 1400 ilaa 1900 bulsho Saudi waa laba wajib u lahaa imperialismku wajigi ugu horeeyay oo ay qoliyahan Yurub ay ku guuleysteen oo wajigi ugu horeeyay walaal imperialismku waa 1400 baa la sameeyay ilaa 1900 bulsho Saudi wajiga ugu horeeyay shan wadan baa waxay u ahaayeen oo xoog u ahaa walaalayaal England ama istuur Britaaniya qofal ba sidoo u yaqaano wadamada la isku dhaho nimanka la yiraahdo Frankrijk Spain Portugal allo berka aadan beelin wan sheegay Spain iyo Frankrijk iyo Netherlands I'm sorry shanta wadan waa Netherlands Frankrijk istuur Britaaniya ama Great Britain maxay ahaytoonay Spain iya Portugal wajigi ugu horeeyay imperialismka shanta wadan ayaa ka qayb galay ayagoo iska dhuuqaya oo ku guuleystay oo Afrika iyo Aasiya sida ma aragtay u dhuuqaya walaalayaal taariikhda markaan idin sheego oo ma aragtay ee waxyaabahi oo waad garanaysaan markii qarnigaas oo dhan uu soo socday ka bacdina waxay yimid qarnigii 18aad industrial revolution kiba yimid ama waxaan dhigi jirnay Soomaalida markaan af Soomaali ku sheego ka caankii warshadaha fan jamila shaama ay soo wacin macaanta waa mahadsantah maxay ahaytoonay industrial revolution kiba sameeyeen France revolution kiba sameeyeen waxyaabaha marka ay ku kobceen ay ku horumareen dadba hadda waxay aaminsan yihiin dadkan cadaanka waa dad aqli badan wadamadooda ay ka shaqeeysteen wadamadooda ay habaysteen maya wadamada taariikhaha lagu soo habeeyay dhaqaalaha lagu soo habeeyay waqti dhaqaalaha lagu habeeyay iyo taariikhaha kor loogu soo qaaday waxa kamid ah walaalayaal imperialismki ama gumaysigi waxyaabaha ay ka faa'iideen
أنا ونا ما أنت كريميليسن بان تاجنا قبيل بان تاجنا بل فيري فرقي جنا دي حي فير الدون دم باي وحي قصة ما يستن وما أنت أنا وأنا يجو كو أمانة إنا إنا أنا يجو نسوق ما يستن إنا أنا هنت ده يدي قاعتين بكوس كعاكي إن إن إندستريال ريفولوشن جمركو إيمانة يي يروب ولا سعوني تاريخها وأنا آخر سنة فقري بقى هاين dadku wada boqolki ba 45 waxay u dhamaan jireen tuberculosis ama cudurka la dhahayo TB da waa cudurada ugu iisisan een waxa ku dhacay een waxa ka dhamaaday beerhi ba ka dhamaaday oo beerahoodi way wiiqmeen een tareenadooda ama isgaarsiin fiican ma lahayn tareenadooda waxay ku shaqeyn jireen dhuxul bay ku shaqeyn jireen waqtiga marka waxa ku dhacay nabaad guur ba ku dhacay sida geedaha u isticmaalayeen way fikireen maskaxba ay la yimaadeen waxay dhahayn sidan kuma socon karnaa sidaan isku badbaadinaa marka rag baa u tashadeen anaa wana rag ayay u travelism kii wax bartay halkaas uu ka qeylinayo wuxuu leeyahay mareer hebel waxay dhahayn mareer hebel baa hadli kara laakiin adduunka meesha la maray iyo meesha wax laga qabtay walaalayaal meelo dhaadheer weeyaan markii ay eegkaan inay dhuxushaan inay soconaynin ee baba aanina dadkoodi uu soconay dadku markuu waagii hore beeraley bay ahaayeen beeraleydi markay dadkii macluum ku dhacday oo starvationkii uu dhacay wadawas dadku way soo carareen hadda iglano kala taaradu markaan fiirino waa waxaa jirtay magaalada ay isugu soo urureen dadkii oo dhan oo beerihii iyo baadiyihii iyo tuulooyinkii laga soo cararay dadkii marka maxaa ku dhacay baahi baa ku dhacday baahidii maxaa ka keenay cuduraa keenay cuduradii way ku baabi'een way fakareen marka waxay dhahayaan waxaan kaga bixi karnaa arrinkan inaan samayno imperialism inaan samayno inaan gurmanno wadamadaas aanu ka xoog badannahay aanu aadno hantidooda soo qaadanno nolosheena sida aan ku kobcinno horumarkan aad arkaysidoo dhan oo yurub lagu ammaanayo ama ninka cadaanka a lagu ammaanayo oo la leeyahay ninka cadaana nin maskaxda ka shaqeeya weeye waa sax maskaxda wuu ka shaqeeyey laakiin yuu ka shaqeeyey weeye aduu kaa shaqeeyey horumarkan dad baa waxay u haystaan inay iyagu shaqaysteen horumarkan awoowayaashood baa usoo shaqeeyey adaana lagaa keenay adaa lagaa shaqeeyey horumarkan okay maxay bilaabeen marka inay koolkii dhuxushii qof walba sida u yaqaan inay ka tagaan ay gubi jireen maxay u gudbeen marka inay samaystaan inay dhagax samaystaan dhagax madow inay samaystaan oo ay ka keenaan imperialism waxyaaba ay ugu guulaysteen baa ka mid ahaa ee isgaarsiintoodii baa kobcday een beerahoodii baa kobcay waxay la yimaadeen een waxa la yiraahdo awood lacag la-aana sida dadkii madoobaay oo afrika laga soo qaadanayay indiya dadkii laga soo qaadanayay maxay ahaytoonay een filimkii imperialismka ay ku bilaabeen taariikhdiisa markaad xitaa aan dhinacay america aan u noqono nimankii ugu horeeya guulaystay Christopher Columbus buu ka mid ahaa waa macnaha nin intuu guuray meel tegay oo yiri qaaradan anaa helay iskooladana loogu dhigay ma uu helin isagu meesha dad baa deganaa dad baa ku noolaa laakiin waa dad laga caqli batay oo cawaan oo laga maskax batay ahay marka wuxuu isugu magac dareen inay iyagu qaaraddii heleen hoos baanu walaa looga soo soconaynaa 1400 baanu bilownay 1900 baa 500 waddan soo gaarsiiyeen kabacdi baa waxaa ka warhelay marka wadamadan dhexe oo dagaalada koowaad iyo kii labaad bilaabi doona oo 1914 dagaalkii koowaad iyo wadamadan bilaabi doona baa lugta ayagana la soo galay warkay arkeen dee nimankani inay hodmeen oo gumaysigii batay oo dhaqaalihii aad u kobcay oo dee taariikhda markaa fiirisaan Stuur Britannia iyo Frankrijk ba labada waddan oo waxay ahaayeen ugu dhaqaalaha badan Yurub bay ahaayeen yaa soo galay markii wejigii labaad wejigii koowaad waa soo sheegnay afar waddan baa kasoo qayb gashay marka waa afartii waddan oo dagaalkiina bilaabi doona dhaqaalaha Yurubna mar dambe hoos u ridi doona sababaha uu dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad walaalayaal ku bilowdeenna waxay ahaayeen hantidaasaa lagu dagaalayay imperialismkaasaa lagu dagaalayay maxaa soo galay marka waxaa soo galay jarmal oo awood weyn iyadana amarka oo yurub ka jirtay laakiin wajiga hore imperialismka kama ay qayb gelin waxaa soo galay jarmal waxaa soo galay ruushka yaa walaalayaal waxaa soo galay nimanka la yiraahdo iyaguna talyaaniga waa Leningrad iyo xertiisina walba waa garanaya kabacdi aasiya hal dowlad baa kasoo gashay iyadana jabaan baa soo gashay halka dowlad ayaa imperialismkii labadii wajiba kasoo gashay jabaan baa soo gashay jabaan marka xoogaa marka way soo kobcday xoogaa technology iyo waxaasay samaysatay la iskulama taagin maskax baa lagu shaqeeyey waxaa la yiri nimankan uma diidi karno inay wax nala qaybsadaan laakiin waa inaanu xadidnaa oo meelaha maaragtay aasiyada waaweyn iyo afrikada
kheyraadka badan inaana u dirin Japan wadan oo Afrika intuu tagay gumaystay ma jiro marka waxa la yiraahdo adigu waxaad qaadanaysaa dhinaca ee China iyo Korea iyo dhinaca Atak imperialismki wajiga koowaad nationalism ki bay xoojinayaan oo nationalism ku muxuu ku hoganaanaya oo in dhaqaale la helo dhaqaalihii baa dad laga sameynaya markii uu dagaalkii koowaad dhacay waad garanaysaan walaal ninka la yiraahdo Hitler iyo dagaalkii labaad labadii dagaal dhexdooda awooddii Yurub ugu waaweynaa oo ahayd Storm Britannia ama Great Britain iyo Frankrig ama de France qof walba sidoo u yaqaanaba way baabacday waad garanaysaan oo Hitler xitaa ilaa Paris inuu galo isku dayay okay awoodii markay baabacday revolution ki labaad oo imperialism ka wajigiisa labaadna ay wadamada ku guuleysteen waxa bilowday markay in maskax kale ay soo gashan meeshii oo waligood ilaa hadda nimanka yiraahda American dagaalkii labaad ilaa hadda waligood waxay caan ku ahaayeen iyagu inay ahaadaan hadba meeshii ay salmeel ka qayb gelin laakiin hadba wajigii u daqmabay iyagu isticmaalaan waa kan marka baahidii iyo baab Yurub ka dhacay uu Mareykan walaalayaal ka faa'iideystay taariikhda waan idiin soo koobayaa waa tuu ka faa'iideystay markii la jabiyay nimanka la yiraahdo Charmel waa tii heshiiskii Yurub la galay Charmel waa loo diiday heshiiska inuu kasoo qayb galo walaalayaal sababta loogu diidayna waxay ahayd isaga awooddii waxa lagu ganaaxayay awooddii Yurub adaa baabi'iyay Charmel waxyaabaha ganaaxa walaalayaal ku soo baxay waxa ka mid ahaa inuusan hub samaysan karin inuusan shirka ka qayb gali karin shirka France baa lagu qabtay maxay shirka inuusan ka soo qayb gali karin inuusan hub samayn karin inuu bixiyo deymihii ama qasaarihii uu geystay dagaaladii ku geystay inuu bixiyo ayaa Jarmal lagu qasbay Jarmal marka waxa isugu daarsamay awooddii waa la jabiyey baaba gaacho maxay ahayd toonay hubkii loo diiday dhibaato maxaa marka samaysmay bal u fiirso annagu meeshaan maskaxdayada kaliya ay ku egtahay walaalayaal reer hebel adduunku way hadduu kaa xirma xitaa way kale oo maskixiyanay helayaan muxuu sameeyey marka Jarmal raaliga ahaa Jarmalku wuxuu sameeyey marka Mareykan buu wuxuu damcay inuu dhiil la galo Mareykan waa tuu soo rogay filinkii ahaa cunto maaragtay hub dhaafso because Jarmalku marka lacag ma uusan dhaqaalihii soo dhan buu hoos galay waa tuu soo rogay taariikhda markaan dib u fiirino habkii ahaa cunto hub ku bedelo in Jarmalka lagu soo rogay way wadaan way wadi waayeen qasubna way u baahan yihiin oo waxay rabaan inay aaxsadaan waxay rabaan inay kor u soo kacaan iyagiiba sida hadda Soomaaliya ku dhacdo kale la kala jabiyay waa tii laba qaybood oo iyagiiba u kala baxay walaalayaal waa tuu burburka ku dhacay laakiin dad niman qaarsi niman maskax ku shaqeynayay ahaayeen sida iyadoo kale 30 sano iyo 40 sano dabada iskuma ay dhiganaan maxay marka fakareen Mareykanka abuse buu ku sameeyay xaggana cadaadis baa waxa kaga haya Yurubiyaanki kale waxay ku badbaadeen ilaa dadkaasi islaam ma ahayn oo ilaahay ma aaminsanayn waxay ku badbaadeen waa tay soo saareen walaalayaal filinka taariikhda markaan dib u fiirino ama aan akhrino waxyaabaha uu Jarmalku ku badbaaday waxa ka mid ahaa ayagu waxay u bixiyeen dagaalkii bataatiska ama baradhada anagu waxaanu Soomaaliga bataati ama baradho qof walba wuxuu dhaho waxay soo rogeen Jarmalkii qof walba oo Jarmal u dhashay inuu gurigiisa dhexdiisa ku beerto bataati ama baradho bal u fiirso meeshaan anagu hadda iskaga guubaabinayno inuu qabiilba qabiil ku duulo oo aanu dib isu sii dhigayno walaal macnagu hadda maanta ma nagu soo dhici kartaa warbaradhaa dad badbaadinaysa way badbaadisay sababtu waxay dacuntaa loo keenayay hubbaa laga gadanayay waxay marka aamineen haddii dadka iyaga baahida lagu abuusayo ay ka baxaan halkaa waxaan kaga badbaadaynaa bareshakan kaga badbaadaynaa waxaa amar la soo saaray ah qolo walba inay gurigeeda dhexdeeda baradha ama bataati ay ku beerato si faamil walba baahidiisa uu u kabar gareeyo oo uusan u baahan cunto uu banaanka kasoo gato
aad bay ugu badbaadeen. Waatay kor u soo kaceen, waatii maxay isla markiiba ay warshada samaysteen, waatay isla markii iyagiiba ay hub soo saareen. Marka walaalayaal, sheekada waxaan idinku soo guudmarayaa waxay ahaayeen, bal annagu ilaahay amarkiisa nationalism ma aaminsanin, capitalism ma aaminsanin, shuuciyad ma nihin, ya wax aan aaminsannahay adduunka lama yaqaano. Waxaan noqonnay marka waxaan adduunka ka jirin baanu samaysanay, tribalism baanu samaysanay, qabyaaladii adduunka kama socoto. Dadku xitaa ama siyaasad ama waxyaabo kale ama dhaqaale ama interest bay dadku adduunku ay xitaa laysku dagaalaa haddii laysku qabsanayo. Dadka nimankan imperialismka sameynayay, aniga Afrika kaaga xoog badan iyo aniga kaaga xoog badan baa laysku dagaalay, anagu maxaanu isku haysanna? Xitaa qabiilada haddii lasoo fariisay maxaa isku haysataa? Waa dhow waxay isku haystaan lama yaqaan. Dhibaatadaasaana haysata walaalayaal. Sheekadii marka waxaan dib idinku soo noqonayaa, wax yaraan rabay inaan idinka hadlo gumaysiga iyo maskaxaha ka dambeeya. Imperialismkii marka saddex maxay aheetoone saddex qodob buu walaal soo saaray, ilaa maanta saddexdaa qodob Afrika waa laga hirgeliyey, iyo Aasiya meelo badan. China wuu ka badbaaday, developmenti buu sameeyey, waxaasoo dhan wuu ka tegey, waa lagu bilaabay, laakiin isagu maanta kuma jiro. Laakiin Aasiya wadamo kamida iyo Afrika oo dhan siday u dhan tahay, saddex waxyaabood baa laga hirgeliyey walaalayaal. In laga baabi'iyo oo laga duqeeyo waa cultural, in laga baabi'iyo political, in loo baabi'iyo economical, in loo baabi'iyo. May fahanteen walaalayaal? Cultural waa loo baabi'iyey. Wadamadii la gumaysanayay oo walaalayaal imperialismka lagu sameeyey, oo Congo ugu horeyso, Kinshasa meesha la dhaho, oo walaalayaal South Africa ku jirto, oo Zimbabwe ku jirto, oo meelo badan ay ku jiraan, oo xitaa Soomaaliya, annaga imperialismka wuu nagu dhacay, waa nala soo gumaystay, waa nala soo qeybiyey, waa ogeydeen. Meel walba oo Afrika ah uu saameeyey, dadku waxay sheegaan taariikhda marka dib loo fiiriyo, wadamada aan gumaysigu ku dhicin ama imperialismka ka faa'iidaysan, Ethiopia. Taariikhda akhriya walaal, Ethiopia baa waxay sheegaan waa wadanka keliya oo aan la gumaysan, oo imperialismkii aan uusan ku guuleysan inuu gacanta ku dhigo. Marbuu meel yar wax ka soo galay German, nimanka la yirahdo waagi dambe, because German waa taa idin sheego wejigii dambe uu soo galay. Qolo yaroo Eritrea iyo dhinaceeda adaa waxaa soo galay nimanka la yirahdo German. Laakiin generali markii la fiiriyo, Ethiopia boqortooyaa waqtigii ka jirtay imperialismka wadanka keliya oo Afrika maanta cadaanku ay ku ammaanaan, oo Mandela uu ku ammaanay, oo aan gumaysigu soo faragashan wadanka Ethiopia ka jiray. Because annaga Ethiopia necebnahay uma caayeyno, waxaan ka hadlaynaa waa history baan ka hadlaynaa walaalayaal. Kuwa hadda waxay dhihi doonaa Ethiopia lala jiraa, ilaa waa saarkayadii. Taariikhiyan baan ka hadlaynaa, historical baan adduunka marka taariikhiyan baanu ka hadlaynaa. Inta kale waa Afrika waa la qaybsaday, wuu nagu dhacay, waa qaybtii way nagu dhacday. Okay, saddex waxyaalood bay marka dadkii kala dagaalameen. Saddexdii waxyaaloodda kala dagaalameen waxaa ka mid ahaa walaal, waa taa idiin sheega, waa cultural iyo political economy. Saddexdaa waxyaalood fiiri. Cultural, dadkii markii loo yimid gumaysigii markuu yimid, waxay walaalayaal sameeyeen inay dadka ku qasbaan diinta Kristanka. Ilaa hadda waa jira imperialismki. Waxaan maqlaysaa mishinadan ama dadkan wareega, waad aragteen kaniisadaha diakoniya, heblaayo Afrika wareega u heesa, dadka gaaleeya meelaha ka baxa dhaqaalaha siiya, dadka ugu sheekeeya maxay aheeto faqrigan idin ka caawinayna, waxaasoo dhan waa waqtigii imperialismkii wixii la sameeyey. Waxaa la isku dayayaa dadka maskaxdooda in development laga mashquuliyo, oo lagu mashquuliyo inay diin iyo habahba sooraca ama dhowr nin oo Barista intay soo hor istaagaan ay u khudbeeyaan. Waa waxyaabaha habsanka maskaxda nalooga dhiga, annaguna qabiil baan nalagu mashquuliyey. Okay, waa cultural, halkaasaa laga baabiiyey. Waxyaabaha kaloo laga baabiiyey waxaa kamida political corruption baa la baray. Soomaaliya xitaa taariikhdeed aad baa waxaan ugu faraxsanaa, nin baa maalin dhawad taariikhan aan horey u akhriyay baan Soomaali oo sheegayay, wuu idhaafay inaan magaciisii wixiisa helo. Gumaysigii Soomaaliya markuu haystay wuxuu la heshiin jiray oda dhaqameedyada Soomaalida, wuu la heshiin jiray. Waa corruptionka meeshuu ka bilowday. Cabdiraxmaan Rashiid Cali. Okay, oksalaamiya walaal. Maxay aheetoonay gumaysigii wuxuu waa Soomaaliya ka hadlayaa, imperialismka annaga noo yimid ama gumaysayaashiina qaybiyey waxay ku guuleysteen in ay oda dhaqameedyada la heshiiyo. Waa markii political naloo baabi'inayo. Ilaa hadda raadkii baa nagu socda, waa la hitinaynaa. Ilaa maanta waa raadkan la dhitinayna weeye walaalayaal. In maskixiya naloo gato, oda dhaqameedyada u yeeri jiray baa la yiri, gumaystuhu lacag buu siin jiray, wuu kala gadan jiray,
kuwa markaa ninka wax fahmayo xogaa dhaqdhaqaaqayo isleeyaa dadka waxbu tari kara odayaashaas ku kicin jiray odayaashaas weerar ku qaadi jiray sida hadda la socoto taariikhiyan xogaa ninki soo baxo oo dadnimo ama wadarinimo laga dareemay baraaya lagu fayliya waa aragtay waa la ceyrsada gumaysiiba ka dambeeyey hamoodinina waxaan hadda bilownay taariikho horay ku bilowdeen arrinka marka waxyaabahaasa ka mid aha in politika loo baabi'iyo inaysan yeelan stabiil inaysan noqon inaysan helin chance ama maskax ay isugu yimaadaan ay ku fakaraan ma jirto maanta qofka soomaaliga ah wax kale maskaxdiisa kuma jiro qabiil baa ku jira reer hebel baa ku jira dadkaasi wax u samaysteen kama fakarayaan taariikhda dadkaasi wax ku gaareen kuma fakarayaan maxaa annaga ilaahaygii subxaana qaadir ahaa dad baa waxay aaminsan yihiin dadka cadcad dadka madmadow way ka caqli badan yihiin way ka maskax badan yihiin ma jiraan waxaas ilaahay bini aadanaha subxaana qaadir ahaa dad islaanaa nahay waan ognahay dadka ummadda qofkii dee cudur ama jiro ku dhashaa ama disable ilaahay u dhaliyo waa gooni laakiin anatomical markaan fiirino physiological markaan fiirino walaalayaal bini aadanka isku system baa ilaahay ka abuuray isku maskax baa ilaahay ka abuuray bigmantigan kore ama kalarkan kore cadaan iyo madow wax qiimana ma samaynayaan sagaal system baan leenaho ilaahay noo sameeyey qof walba uu yaqaanaa oo digestion baan leenahay waxaan leenahay circulation system baan leenahay waxaan leenahay walaalayaal maxay ahayd toonay endocrine system baan leenahay demotirin karo sagaal system baa shaqada korta iyagu ay ka kooban tahay bini aadanka dhan waa isku mid meel ay adduunka uu ilaahay ku sameeyey dadkan cadcadna inuu sistemyadooda 12 iyo 13 iyo kama dhigin annagana sagaal bini aadanku waa anatomical waa intaasay ka kooban korku siduu u shaqeeyo maskaxdu siduu u shaqeyso korku siduu u shaqeeyo physiological waa isku mid shaqadana ilaahay waa laakiin waxaa lagu kala hormaray maskaxdii fikradaheedii iyo raadadka qofka bini aadanka ee maskaxdiisa ama waxyaabaha uu maskaxdiisa ku mashquuliyo ayaa lagu kala hormaray annaga waxaan ku mashquulsannahay hebel muxuu sheegay iyo hebel muxuu yiri reer hebel maxaa laga soo sheegay iyo reer hebel xaggee joogaa dowlad baa timideesee u ridnaa haddaa wareysatid xitaa kan dowladda ridayo oo atiraada ujeedada dowladdan u ridaysa maba yaqaan hadduu doono ma yaqaan waa kaga dhegan tahay inuu riday kaga dhegan tahay maskaxdii baa fadhida walaalayaalow marka waxaan idiin sheegayaa soomaaliyeey dadka soomaaliyeedow ummadda soomaalida wax taqaana ee aamusan ee ummaddan ka hartay ee dhahaysa war soomaaliya arrimaheeda faraha aan kala baxno war soomaali wax lagama keeni karo meeshan adduunka faraha layskalama bixin dad baa kasoo shaqeeyey adduuma weynaha aad aragteen walaalayaal oo horay u maray dadkoodii baa waxay soo geliyeen waqti iyo juhdi tiran badan kusoo bixiyey ummaddan aan u shaqeyno ummaddan aan af iyo adinba ugu shaqeyno madaxweynaha iyo dowladdan quman ee hadda noo joogtahay waxa loogu fayshan yahay walaalayaal waad garanaynaa wax kale ma ah way kaga dhagan tahay inay ridaan haddaad ridid maxaad keenaysaa haddaad tiraadidna wax uu kuu haya maleh run baan idin sheegayaa wax uu kuu haya maleh 10 horuu soo ridi 10 dowladood oo horuu soo ridi mid ka yimaadaba waa u taagaya wuxuu ku haysta lama yaqaan macnaha maskaxdoodii baa waxay ku rajaystan karaysantahay keliya inay wax baabi'iyaan qofka soomaaliga ah wuxuu bartay inuu wax baabi'iyo qashinka gurigiisuu ka qaadayaa banaanku ku shubaya haddaa weydiisidna wuxuu kuleeya maxaa iga galay gurigayga anigu waa kasoo saaray because wuxuu bartay keliya sida loo baabi'iyo wax intaasaan professional ku nahay waa is ognahay maanta dhan buu hadlayaa wuxuu ku hadlayaa wax wax duminaya maanta dhan buu qof caayayaa wuxuu ku caayaya lama yaqaan markaa tiraada walaalow maxaad ugu caayaysaa wuxuu ku leeyahay seed reer hebel wax uga sheegi kartaa wiilbaa maalinta wada soo caayay waan uu meeshiisaan ugu qoray waxaan idhi in hooyo maxaad ugu caayday wuxuu yidhi waxaan kugu caayay maxaad muuse suudi wax uga sheegta yaa yaa ishqaraar war muuse suudi qaladkiisaa sheegay wax kalena kama sheegina waxaan idhi qabiyaalad haddaan xitaa aan wax ku qaybsanayno mid kale oo muuse suudi la mid aho qabiilkiisa oo sidiisoo kale ah oo in adeerkiisa oo laakiin fiican keensaan ir maba caayi kartid buu yiri ida yeelo intii uuba sidii iyo si ka daran looba isoo yiri wuxuu yiri
soomaalida aa sheegaysan wuxuu yidhi farmaajana wuxuu yidhi waaba ridaynaa waaba saashe waaba bas ma faanta iyo dowladda waa ridayna war dowladda farmaajo waa nin waa shaqsi waa laakiin markii la rido maxaa la riday jiritaankii soomaalida oo dhan baa baaba'aya dib baanu u noqonaynaa maxay aheetoona baabac kalaa nagu dhacaya waxaasoo dhan ma ka jawaabi karo maskaxdiisii garaadkiisii ma u buuxsana waxaa u buuxsan keliya ninka xukuumadda haya oo reer hebel meeshaha ka dhaco iyo wax lamida oo niic ah waxyaabo niic oo yaryaro iska basiida buu ku warwareeganaya mid baa iska hebel wax kama sheegi kartid reer hebel baa fiican reer hebel waxay rabaan mid baa facebooka soo fariisanaya markaas warya reer hebelow maxaa iyaamahan u fadhidaan sida laidiin baabiiye ma aragteen sida laidiin yaalay ma aragteen maskaxdeedu wax meel kale maba gaarsiisnaba maanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu waxay u soo jeesteen oy u tafaxayteen soomaaliya runtaan idiin sheegayaa shaqo wanaagsan waad aragteen madaxweyne iyo meelihii al-shabaab ka tegaya mar allayaale iyo markay isdhahaan al-shabaab baa loo galay ilaa al-shabaab waxay ahayd xerada keliya ama meesha keliya oo tuugada ku gabato ya al-shabaab baa la ridayaa shooq bay ku noqotay ama al-shabaab baa laga xoog badanayaa laakiin runtaan idiin sheegay cidiina idin ma joojinayso al-shabaabna waa laga adkaan doonaa insha allah biidnillaah kariim dowladduna way socon doontaa dadka aamusan oo wax tari kara shacabka soomaaliyeed wax u sheegi kara hil iyo hood ummadda siin kara ha soo baxaan dadka ku habsaansan in ay dowladda iyo dibindaabyada iyo shirarka iyo idabdarada iyo iska dabawareega hayaana ha joojiyaan qodob qodob baana uga hadlaynaa runtaan idiin sheegaynaa qodob qodob baa looga hadlayaa shalay haddaa guulaysan jirtay shalay haddaa inta durbaan tunto aad ku guulaysan jirtay runtii maanta soomaalidu way ka duwan tahay sidii hore way ka duwan tahay soomaalida runtaan idiin sheegayaa walaalayaal aanu ka faa'iidaysano soomaaliya jaaniska marka yaa la hadlayaa lama hadlayo dadka dib u socodka ah tuugadan shirshirayso carcararayana lama hadlayo shacbi weynaha guud baan la hadlayaa walaalayaal yaan dowladdan hadday dunto soomaaliyay yay duntay farmaajo shaqsi weeye khayrha waa shaqsina walba diyaarad buu raacayaa hadduu dhintana wuu dhintay hadduu nool yahayna wuu iska tegi doonaa laakiin yaa baaba'aya yaa ku halaagmaya yaa ku gubanaya yaa ku sidii la ogeyta xaaladoodu noqonayaan yaa adduun weynaha dhibaatadii la ogeytana soo martay dib ugu noqonaya waa annaga ha ku garab siininina dadka dowladda baabi'inaya xumaan ha ku garab siininina madaxweynaha gudubadiisa saaka runtii markaan dhagaystay isla markiiba waxaan usoo xirxirtay inaan hadlo nimankii shalay ilaa iyo dhowr iyo toban sano ilaa soddon sanood hadda dowladdii tibaada duminayay way kuwa mida hadda u taagan wuxuu yidhi dowladdii oon bil jirin ama bil iyo xoogaa baryar joogta bay waad ogeydeen walaalayaal nairobi waxay ku qabteen shir muxuu yahay shirkaa macnihiisu marka waryaa islaamu ilaahay yaqaan bal dowlad bil jirta ama laba bilood jirta maxay iinoo yeelan kartaa dowladdii xitaa hore oo joogta iyo tiik hadda joogta xilkii iskuma ay wareejin isla markiiba eda daro dowladdan farmaajo khayre filimaantii dee cagwareejiskii baa la bilaabay ma aamusayno waanu hadlaynaa walaalayaal maskaxdiinnu mideeda kale soomaaliya bal maskaxdiinnu inta levelka qof walba oo soomaali ah bal ha isu ordo noloshu qofkay ka bilaabataa qof walba oo soomaaliya ha isku mashquuliyo ha isweydiiyo war adduunkani muxuu horumar u gaaray annaguna aan u gaari weyn xitaa afriko si guud baa la rabaa afrika qaaradda afrika xitaa in looga wada fakaro laakiin hadda annaga taayadni baabana haysataba afrika kama fakari karnay bal waddanka soomaaliya la yidhaahdo maxaa inaan baaba'na maxaa nagu kalifay maxaa nagu kalifay waay aan horey ugu socon weyne bal iishuyadaas walaalayaalow iyo arrimaha ha lagu mashquulo luqadashada ha la daayo taageerada dowladda ciidamada xaggeeda ana walaalayaalow ha la xoojiyo ina haddaan soomaali nahay aan samayno taageero xoogan madaxweynaha iyo dowladdu tafaxeydkooda ninkii ka xun ha ka xumaado ilaahay baa joojin kara cidi ma joojin karto breshar badan baa madaxweynaha lagu haya dowladda mada breshar badan baa lagu haya ra-iisul wasaaraha breshar badan baa lagu haya ciidamada breshar badan baa saaran
شعبكو وإن أن تغيره دين ولا أن لقابين إنتا سانوك إدينكو سو قبقبيني يا مانتا برغرام كيغو أسكا قوبنا وحيابا أن مانتا كودغ من رونتا مركان إدي شغو وحيابو قميسو نغسو طوابريوا واعتبرنا وعربي سنة أفريكا هدان هاي أردن وعربي سنة أوتوماتيكا لينك مدونيكا عن ماكو أركو في الموضاء ينكا في عيه مسكحية والو طوابري والو سو عربي مركا دا طوابران بان نهي كان سيادة ينقل ودن كينا أنكا فائدي سنة ميد كوا عن كل نوع نهي كوان أكسن بان إلهي نسيي كان سيادة ينقل أنكا فائدي سنة ومدونا دا تكوح قرانيانا ولا ليالو حشيكا سيئيسن او فائديسن او مادة تنخلدان او والاتي او فيسبوك يدا انت خلدان كاقهد ليسا براشر اناقونا انسارن اوود ان يلانو حداشه او حماها كحداشه ان يلانو هيل ايهون دولادة انسينو دولادة هاو شادوا نينكي اسكود دياي انو هور استاغو نينكا وحقرانا يا اولا قبيل كا اللي قبيالد باولا اللاس او مالي هدانا انو قيبسان نهي ترايفليزم بان نهي وانيدين شاقي قبيالد اسوالا الحتا قبيالد او هيل أو عاد صبيسا متك توج الدولة الدومينية إسكابو ضنكو ما أهني هادو كوير تديت هادو قرب كوير ديست تديت هادو ربعينه كلاشيرة كلاشيرة ما يده بل أنت عايز هو كالمين إلا دتك ما وضح حما شعبك الصومالي دم ما وضح حما قبيلة دم ما وضح حما ومد ما وضح حما ومد الدولة دم ما أنت هم دم مكان يدين شيء ضع قارب ضع بي كته بقول كيف أنا وحدي لا ها سدات ضع بي كته dowladni mad aan u heelina marka ninka xun waa in la ogeysiya waa in uu ninkan qabiilkiisa uu soo habar u can doono inuu diido weeyo walaalayaal insha Allah taala waa in soo gabagabeeyo waqtiga igu yar Soomaaliya meel walba aad joogtaan waa in salaamaya inta ku jirto waan idin jeedaa walaalayaal idinkuna waa salaam mantiin insha Allah taala sheekh siidaha hawshuna halkaas ka soconaysa mana aamusayno saaka kuma talagalayna hadal laakiin daacwada madaxweynaha markaan dhageystay waan hadlayaa waana hadli doonaa insha Allah idinkuna insha Allah taala kuwa badan ba rajaynaya inay hadlaan waana idin salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh